بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال ميلو بو عالم كاد كجوكتان كسو دوادا وركا سومالي كيبولو حيليغان دين كاقاي ماانيا استوديوها مقالدا نيروبي انيقو عبدالله احمد علي ايانا حيليغان او ديارا قضا بلاات كو داوان دون تان كو دوغو دور كررنا وحا كميدا ليه عيدا مدى بوليس كا قبل كهيران ايا وحا لغو دلي دقال كرد عاي ديغان كجويل maamulka gobolka banaadir ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen isbitaalka keysanay ee duuleedka magaalada muqdisho taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu ka warbixiyay howlgaladii ugu dambeeyay iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan ururka al shabaab general caare oo horay uga tirsanaa Soomaaliland ee kasoo goostay ayaa waxa uu shuruud uu ku xiray wadahadalada dhexmara jabhadiisa iyo sidoo kale Soomaaliland dowladda Kenya waxay xirtay xuduuda Soomaaliya ee kala wadaagto dhanka Lamu iyo sidoo kale Mali oo lagu dilay ku dhawaad 100 qof qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow warka ku daawan doontaan hadii bakaraal naqdo u diyaar garooba balse ku soo dhawaada qadarada adeega bulshada